barasaabka gobolka Tugdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax ayaa maanta mar warfidiinada kula hadlay bartamaha garoonka kubadda cagta LMC ee magaalada Burco. Waxa uu saadu ku dhaliilay xubno qandaraas la yeelo kuwaas oo qaatay qandaraaska dhigitaanka rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta LMC ee magaalada Burco. Barasaab Maxamuud Cali Saleeban Ramax waxa uu tilmaamay in sifihi lagu siiyay qandaraaskaasi xubnahaasi u ahaa mid xaraan gabi ahaan, taasina ay waqti xaadirkani tahay sababtay dayaca ka muuqda garoonka kubadda cagta LMC. Wanaagsan barasaabku ka hadlay arrimahaasi iyadoo xukuumadeenii hore ee labadeenuba ka tirsaneen u dadaashay garoonkan in dadkii nasiibka u helay qandaraaskii qaatay roogii ay suuqa ku xareysteen oo ah shay xaraana oo aan weligeed hore uga dhicin ama garoomada kale ee la dhigay roogaga iyagoo la wada mid ahaa sifayaashii lagu bixiyey ay hir galeen sida Kaboorame, Erigaabo, Lascaanood, Gabiile iyo Hargeysaba. Nasiib darrada kadha ku dhacday garoonkan waxa weeyaan raggii qandaraaska qaatay oo roogii tay keeneen ay guryahoodii ku xareysteen iyagoo ku gorgortabaya lacag baa loo hadhan. Taas waxay ku timi markii hore ayaa sifa xaaraana runtii lagu bixiyey. Muddo badan baanu daba joognay warbixinteedina waa idi siinay. Sidoo kale barasaabka gobolka Tugdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax waxa uu fariinno diray xubnahaasi, waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Waxaan u soo gudbinaynaa wasaaradda in tallaabo laga qaado, ana waxaan ku shaqaynaa bolosiga wasaaradda iyo shuruucdooda ayaanu wakiil ka nahay oo ilaalinaa annagoo wasaarad walba ku xaq dhowrayna shaqadeeda. Haddana wixii socon waaye in aanu tallaabo cad ka qaadno xaq baanu u leenahay aanu qaranka ku matelayno. Dhaliishaa waxa iska lahaa kuwii qandaraaska qaatay ee sifa xaaraanta weliba ku qaatay ee ku qaatay aan soo marin. Markaan leeyahay sifa xaaraanta waxay ahayd in birka lagu qabto magaalada, koobiyadii uu haysto barasaabka markaa jooga, maayarku koobiyadiisi haysto, guddidii qandaraaseed oo ay haysato, wasaaradda iyo isuduwii ay haystaan. Waxa wasaaraddan uga baahnay bobolka wax yar bay ahayd marka qandaraaska cidii qaadatay, de si hawl yar baa loola xisaabtami lahaa. Laakiin marka intaasoo jarinjarin laga soo booday, de waxay keentay taa maanta taagan runtii ee ah foogiyo magaalada yaalla inuu garoonkina sidaa yahay uu dayacan yahay oo laysku keen tuurtuuro. Laakiin waxaa leeyahay mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad xaaladdan si dhab ah iyadoo wasaaraddaada agaasimahagii guuddo kula socdo, horena wasaaradda uu joogay, in aan noo xalaalaysaan sidii aanu tallaabo sharciya uga qaadi lahayn. Waay isku soo wada xoriyo xubnahani qandaraaslayaasha ay qaatay dhigitaanka rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco iyo dayactirkiisa ayaan ilaa hadda la garanayn sababta rasmiga ah ee ay u dhigi waayeen garoonka. Waa Khalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.